munaasabadan oo ahayd mid lagu dhagax dhigayo garoon cusub oo dayuuradeed ayaa ka dhacday deegaanka Biciidley ee gobolka Cali Sabiix, waxaana dhismaha garoonkan dhagax dhiga madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay marwada koowaad ee dalka Marwo Qadre Maxamuud Xayd, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, golaha wasiirada, diblomaasiyiin iyo marti sharaf iyo dadweyne aad u fara badan oo ah dadka deegaankaasi degan. Garoonkan diyaaradaha ayaa waxaa dhismihiisa fulinaysa shirkad dhinaca dhismaha ee laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana garoonkani loogu magac daray madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti Xasan Guuleed Abtidoon. Munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyay qaar ka mid a madaxdii ka qayb gashay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Cali Sabiix iyo weliba mas-uul ka socday shirkadda dalka Shiinaha laga leeyahay ee dhinaca dhismaha ka shaqeysa ee loo yaqaano CCECC, taasi oo ah shirkadda fulinaysa dhismaha garoonkani cusub, iyo wasiirka gaadiidka ee dalka Jabuuti, kuwaasi oo dhammaantood qiray muhiimadda uu garoonkani cusub u leeyahay dalka iyo weliba deegaanka laga dhisayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa yiri: shacbiga halkan iskugu yimiday dhalin, haween iyo odayaba ka yimiday Cali Sabiix iyo nawaaxigeeda, si gaar ayaan jeclahay inaan idiin salaamo annaga oo hoggaaminayna wafdi ka socda caasimadda u yimiday inay idinkala qayb galaan dhagaxdhigga mataarka cusub ee halkan laga ambaqaadi doono, halkan laga dhisi doono. Waxaan dee ku sharifaynaa ama aan ku xiseynaynay abbihii qaranka Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon raximahullah. Fadliga Ilaahay iyo shukrigiisa ayaan halkani maanta iskugu nimidnay. Waxa aan dee isleenahay kaabayaasha dhaqaalaha haddii laysku xidhi waayo, haddii la yeeli waayo in loo maalgelin loo doono, waddanku horumarkiisu uu liciifayaa. Waxa aan dee maalgelin xoog leh oo lacag aad u fara badana oo aan la kaashanay dadka aan dee asxaabta nahay ee ugu horeyso dowladda shacbiga ee Shiinaha, ayada ayaa si hagar la-aana noo garab istaagtay. Iyada ayaa waxa oo hawl ah oo arkaysaan ee xadiidka ah iyo marsooyinka intaba iyada ayaa maalgelinaysa, iyada ayaana garab taagan noo muujisay walaalnimo aan ka weyna dad badan qaarkood. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonkaasi cusub ee laga dhisayo gobolka Cali Sabiix. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.